wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland oo ahaa guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynihii wadatashiga Puntland oo ay hareere taagnaayeen xubno ka tirsan guddidaasi ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii ka socday dowladda federaalka ee ka qaybgalay shirkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanaacad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlaya, waxa uu yidhi: ujeeddadii shirkaasi ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wadatashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qaybgalayna ma jirin cid si gaar ah loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasha inuu ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan si midaysan ayayna waxay uga soo saareen warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa uu istultaagay qodobo ku tilmaamay in si qaldan loo fasiray iyo safarka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dane uu ku tegi doono magaalada Muqdisho. Qodobo ay muuqatay in ayada ujeedooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la foolx. Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaalaynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaaro horey u dhaceen qaaraha tintaagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dowliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya. Warmurtiyeed kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidanka qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga amnigiisana sugo halkii taa la samayn lahaana, sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka ay dowladdii u isticmaalaysa ciidanka iyadoo cadowgu u fadhiyo xamar wardooyinkiisa oo la mari laayah oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan afgooya la tegi karin oo aan balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha, arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay warmurtiyeedku. Waxaan rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn lana ogeyana xusno. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimada Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco. Dowladuna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay ee Puntland ay dhigtay ee Garoow ay dhigtay. Waa Cabdir Sakranto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garoowe.